السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واي السلام عليكم سو دواذا فورناتس أم أمتاد مي فورنا فورنا نقنسا هالكا هلبك كوكوري وعلال ما أنتي وحنكور وحلا يابلا سمين يابل سو دواذا مقال كانو كالها دكور ونسو سمي نكدبنا مقال كمركا نسمي يعني علاشا سو كال هلبك سو قرسوه وغي أما دبك سو قلي أصحاب بدن وعداوة توحدين سيدو كوصو بحنا لو ذاق يعني لما أنا وذاقين مركا مركا لانكو عليي وحنا وحوي دقن وي وحوري وحد الاستعمال ما هان قفك لك أباهم واستعمال كران وابك هلي ضدكي هوري أولي هو ينكي هوري والا عاية حكو فورني سيتري ومعناها أمت يعني هيلبكا فورنو يعني سيدو هيلبكا هيلبي رمعان ودرنان ونقضاء يدبك لك شترين ضدكي هوري وايه بيه لآن تنا والا سميت شري ضدكي أنبياء أن هاي سترين هيلبكا ساسو كلا انتي كو قرتان هالكا علاشا أي دبك لك شترين مركا المهم بصال باكو دري hilibki waa meesh ku soo guray xoga dhowr hilib aan ku soo guray sida waa laga samir karaa dulcal ka xumaad waa ku nasiibsa way waxaan marka qiyaastii ana madama aniga sameeyay awl ayaan toora qof yaqaan baa la sameeyay laakiin muqaalkaas aan arkay ayaan hadeerna ku sameeyay toban baan ku darsanayaa basal baan ku soo darsaday qaabka ugu dareen waxa ka si fiican yaani gabdh badan madama aan jecel dii baadi tagan saani wax u sameystaan waxa sameey kartaa ina yaani hada tonti iyo wixii markan ku soo dardaray iyo adigu xawaash iyo xabaan isku dardaray cusbadii ama milixina ka soo ku daraya waxa fiican ay isugu banaanka hilibka yaalo inaan ku darsato ana marka waa degdegsanaa midba marba ka daba geynaya ka daba tuuraya marka maasha Allah soo dhawaad maanta cilmigaana idin wadaa walaa hilibka laga ma sheekeyn karo waa farag dhuuq wax biya ma lagu darayo hilibkiyo qalalan baa caloosha caloosha la soo nadiifiyo waa la dhaqay caloosha rido dhan isku taalo weeye marka caloosha lama rabo ayda rajii laga maraba hilibkaas bisaal raba kaliya in lagu foorneeyo xawaash yar baalka ku jira ku soo daraya waxa bobsiis iga daba tuur way waxaan daacad loo sii ahayn way macnaan yaani ina asxaabtida la wadaago bisaal rabay laakiin aniga hadda aad uguma sii baahneyn laakiin gabdha badan oo baahan ba jira yaani waliba gabdhaha markii walaacayeen marka afaraan waa kaasaas loo sameeyaa meeshi calooshii baan ku dhax walwalaaqaya ku dhax qasqasaya waxaan rabaa inaan saxanka intaan wax dhan isku la darsado aan ayaga wax dhan la masifaan loo marmariyo kadib aan ku gurto marka halkaas waxaan ku wadaa yaani xayir weeye nafka yaani beerkii xayirta siimaaqa waxay tahay xayirta yartaana aan ku soo daraya xayir maxaa kala dhaa baruur baruurna waa la dhahaa baruurta marka waxaan ugu soo daray waxaan rabay inuu ii yeesho yaani inuu siiga guban ayaan baruurtiina ugu soo daray ku sii dhex shiilanto wax laakiin biyo laguma darin biyo dhan laguma darin xarig baan ku xiray xarigana waa arag baastadiisa arag wax baasta la ku jira min dhicir maal dhaa alla waxaas ku soo xiray yani waa isla wax hilib aan ku soo xiray waa mar hadda ku xirto way gubanaysa marka calooshi halkaas aan ku soo xiray jiq adoon adoon aan ku yiri waa laga yaabi doonaa walaal dadka gabdha badan meesha jooga baadiyo xitaa waligood ma arkin waxay dhayn adaaba naga sii cilmi badan walaal waxa xagee ka keentay ana dadka waaweyn la sheekaystaa moogta bariga waaga hor maxaa jiri jiray waxaa baa jiri jiray marka wixii baa rabaa dadka inaan tuso marka waxyaabaha qaar aan soo duubaha u malalina in hadda la isticmaalo tusaalahan hadda waxyaabaha ciidda lagu dubo kale sida saloolka ama daangada ciidda lagu dubo kale waayihii hore la isticmaali jiray aniga marka maadaama dhaqan ka hadlo waxyaabihii horean dadka tusaa marka calooshan hadda sida wax lagu umataasanayn dadka horumar bay gaareen hilibka yacni dugsii bay ku karsadaan way dallacdaan way dhadhanaansadaan yacni qudaar bay ku darsadaan laakiin waayihii hore horta dadka inta ugu badanna biyo la-aan bay u samey jireen oo calooshaas kale ama hilibka qaar kale ka mid inta la dhex gala la hogeyso jiray ama godkaas oo kale la gasho jiray laakiin hooyinka walacaana way samaysan jireen waqtigan laakiin looma badna god baan soo qodnay godkii markaan soo qodnay daba horta halkaa ku shidnay godkii markaan qodnay godka dhexdiisana rays weye meesha maadaama roobka da-ay godka dhexdiisana dabbaan ku soo shiday marka waakaa godkuna dabba u leeyay halkaana dabba i yaala ahay iska barta gabdhaha si fiican waxaan ii soo weydiiyey ramin dhabaadii markii tagaa inay soo samaystaan marka godkina dab uu leeyahay lagu soo shiday dabka waa ka bidiyey maalinta waxaan isiri maalintay si fiican ha ku ceebabin maadaama adiga ah wixii u dhaqaaqday oo ayaanti hore dad kale kuu sameynaya calooshi halkaas soo dhex dhiga dabbaa ka hooseeya si fiican isaga arkaa dabbaa ka hooseeya dab kalena waa kana waa kusii dul shubayaa dab iyo ciid iyo kulul iyo wax iswato wey laakiin waxaasas markii loo duugay ha la soo boodin waxaa ciidda la geliyo waxaa ciid lama gelin hilibku waa arki doontaan muuqaalka degdegin wax ciid ma taabanayaan haddana yacni aysan dilaacin weeye caloosha aysan dilaacin hilib isma arkayaan caloosha difaac u noqonaysa laakiin aniga qalad baan sameeyey qaladkan sameeyeen wuxuu ahaa arki doontiina caloosha dhaawac ayay gaarsiiyey dab baan ku dul shiday
waxaan sidaayay ka irmaan waa qalad marka dab lagu ma dhaxshido dabka lagu korshidayo ama lagu ma korshidaan ka wadaahe uu dhaawacaya wuuna iga jeexay meesha qayb uga jeexdoonaa way arki doontaan marka qaladkaas aan sameeyay dadka u baahan oo si sax ah waxaan u tusay in ciidaas kulul iyo dhuxushaas bis u badi wax qori holcaayo dhana ka ilaaliyo oo ku dulshidayo sama aragtaan waxaan taaganahay een si fiican u bislaato ugu dambeyntii way soo bislaadeen een yaani xogaa waqti baa la gaaray laakiin halka xaqiiq baa ka yiraya yaani waxaan calooshii baa meel ka dulashantay meesha dabka aan kaga shiday waa kaaday sama aragtaan xaqiiqaas baxaya waa wixii dufankii dhacaankii ee ka bacda badeel baa soo qaatay badeel aan soo u geliyay marka waa intii kore sama aragtaan waxa soo qiiqaya waa wixii dufankii dhacaankii dhanba meesha iga dhamaaday laakiin marka yaani calooshii isku haysato waxa soo baxaya waa ka dhacaankii dhamaan sheegin way iga qasaaray waxa soo baxaya marka ay caloosh ka dilacin dhacaan yaro macaana iyo hilib yaro isku shiilmay raali noqday isku shiilmay oo umitaad ah masha Allah ah marka ka xumaahay aniga way iga daateen waxa laal wixii dhacaan ahaa laakiin hilibka wuxuu ku soo bixi doonaa kala iskaarag ee caloosh marka difaac bay u ahayd meel yar bay ka duleeshantay meesha sirta qoriga soo aan leeyahay meeshaas dabka aan kor uga shiday ka dilacday inta kale waa kala iskaarag een marka hilibka lagama sheekeyn karo runtii aad buu macaan yahay waana wax soo jiri jiray hooyooyinka hore qudaar ma aha haysa jirin een waxyaaban magaalada laga dalbanay wax lagu dalacday lama arki jirin hooyadu markay walaac iska noqoto ayrba waxaan hoogaysan jirtay ama umataad hilib ku imataysan jirtay oo iska dhadhanaan oo ka meesha saalosh ka dilacday samaartan halka hilib iyo adduunba kasoo baxaan ku yaray caadi maahan ku caadi maahan yaa macaankiisa ka daran marka dhacaankii baa iga qasaaray hilibkaas wax ciidan ma la ciidma gaar soo xataa meel ka dilacay wax ciidan ma lahan soo oo aragtan soomaaha waa kaas dadkii wax ciidan la geliyay dhig jiray waa kaas halkaas suu hilibku ugu dhigay caloosha lama cunayo caloosha la tuuraya way qasaaraysaa mar walba calooshana waa inaad neefku sidii si oo dhan neefki isku yaala waa inaad ku ridaa caloosha hadii la jarjaro wax kuma samayn karto lacan laguma samayn karo neef dhinac caloosha waa lagu qasaariyo waa kaas dadkaale iskaarka maqaaxiyaashii dadka hilibada ka doona jiray adinkana mid kaal iskaaraga samaysan kartaan hadda ugu tala gashaan maasha Allah waa dhaqankeena dadkii hore foorna iyagoo heli jiray ayagoo yacni iyo dad yacni aad cuntooyinka u bartay ayay ugu macallimiin baa ahaayeen ba hilibku soo bislaaday sama aragtaan usu ku soo bislaaday lagama sheekeyn karo lagama sheekeyn karo maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta muuqaalka leeg saara oo sii sheer gareeya hilibkiisa soo samaytay taxay xataa aad si fiican oo bislaaday adiga lagama sheekeyn karo marka maanta muuqaalkaana jeclaynaa in la wadaago meesha waa kii meesha dabka ku shida waa meesha yarta iga madoobaatay taqsi baa la dagaalamaya meesha ari baa lagu qalay maanta albari baa ka jiray markaasaan sidaa asxaabtaada bal maanta waqti haydaa u samay marka waa ka hilibkii inta yarta waa qaladkan sameeyay wuxuu ahaa inaan dabka ku dul shido marka qeyr badan baa idin rajinaya intaa ku kulmi doona muuqaal.